iyadoo maanta ku beegneyd maalintii koowaad ee ololaha u lahaa xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa saaka aroornimadii hore waxaa wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada shiikha gobolka saaxil soo buuxdhaafiyey taageerayaasha kala duwan ee musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee gobolka saaxil. Taageerayaasha ayaa waxay ku labisnaayeen astaanta muuqa dheer ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani, sidoo kalena waxay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiintooda iyo guud ahaanba xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Waxaana dadweynaha kala qayb galay socdaallada ay ku gaalabixinayaan wadooyinka waaweyn ee degmada sheekh musharaxiinta kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka saaxil. Gebagabadii waxay dadweynaha socod luga ku soo gaadheen khayriyada degmada sheekh oo loo asteeyey inay kala hadlaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo xildhibaanada kala duwan ee ka sharaxan xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Waxaana ugu horeyntii halkaasi dadweynihii kala hadlay cabdi cartan xaaji abakor iyo khadiijo xuseen xaaji xasan oo hadalla duco dardaaran iyo dhiirigelina u soo jeediyay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada sheekh iyo sucaad carmiye odewa oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha baarlamaanka Somaliland. way muuqataa dhammaan waynu soo saari karnaa intaa wadaniya imika halkaa inooga shaqeexay guddigeedu bishaas kaga dhigaynaa muraaqibiinta iyagaa keensaday musharaxiinta iyagaa codkooda ilaashanaya maanta haddaynu odhan lahay waxbaa laynaga dalbay maanta iyagaa keensaday iyagaa ilaashanaya inaguna waa inaynu wadani ha guulaysto dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani aad iyo aad baan u salaamayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin hawsha magaraysa u soo ambabaxdeen iyo magaraysa walaalayaal munaasabadda ka soo qayb gasheen iyo magaraysa walaalayaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan walaalayaal waxaa tihiin magaraysa taageerayaasha golaha deegaanka ee degmada shiikh iyo magaraysa golaha baarlamaanka ee magaraysa ayaa tihiin waana idin salaamayaa mar labaad waxaana idin leeyahay sidaa magaraysa u soo ambaxdeen baa la doonaya ina magaraysa xisbiga wadanina u guulaysto oo magaraysa halkan ugu gacan sarreeyo insha allah. waxaynu ognahay in badan in dad la dooranayay oo dadkoo la doortay waayey waxa aanan doonayaa maanta waxaynu diyaar u nahay inay Somaliland waa cusub u bariyo waxa aynu diyaar u nahay أصلي لو سجدي أروح للجلالي aynu gacan ka gaysano. ومحمد علي أحمد محمد كابه تلفزيون كعالم جاي أريال مقالة الشيخ قبل كالساحل.